إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ضيقة الموت إلى هاي ما دركتي ولكن أبو أنقرا سعيد محمود قهير أين ما تحباسي تحباسي سيجونا إلى هاي ونحرسته ويلكيسي يهو يدي يفاملي غني إلى هاي ما دركتي سمري يمان كسيو دمان بعض القرايا دا معلمين تا أبو أندا ورباهين تا يدات كي دنير تاعي وسعيد وشقين ترينا ما دركتي إلى هاي سمري يمان كسيو سعيد وحوها نين وما دافع بها oo isagoo daayar uma danfacay wuxuu aan nin maadareeyay tacabku uma daw galay oo dushiisa ay ka muuqdaan buu ayo maadareeyay aad moodaysay 70 jir hadana maanta 70 jir baynu ku aasaynaa 10 buug buu qoray waxa tacabku galiyay bi umada ku tusaysa anuu intaan garanayay isagoo maalin kaliya dantiisa ka hadlaya imuu soo wiciyay lama hadlin markuu soo wacaba wixii gala hadlayoon qof la dhibay ama luxmeey ama mid dhibaato ku dhacday gala hadlay habeen kaliya tadan u leeyahay telefoon igu soo dirnay moora waxa sayga si maxamed oo waxaan saayna rabaan yeelay moodan kombiyuutarka oo habeen iyo maalin aan u baqtiin in wax baarsana danta moodo ugu shaqeynay ilaahay kombiyuutarka akhri ilaahay u furu jannada u furi ilaahay ilaahay qabrigiisa maadaratay rawda tumar riyadul janna ilaahay uga dhigo ilaahay maadaragtay jannatil firdawsi ku casuumo ilaahay ergada maadaragtay inta afka soomaaliga ku adasho iyo dadka soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogan maadaratay umada soomaaliyeed oo dhan maadaragtay ayay geeridiisu wada taabatay ilaahay maadaragtay in ha u aqbalo ducadooda nin lagu soo hagaagu ahaa nin maad aragtay cid kasta oo dhibka cabanaysa ay si walba u helayso la waayin buu ahaa ilaahay bedel khayr qaba hayna siiyo samiriye baan la inaga siiyay ilaahay wayna ilaahay raajicun masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121